ma rabtaa inaad online ka lacag ka sameeyso ma ku daashay application feega iyo website feega oo wax balaga faa'iideen maanta waxaan ku soo helay website-ki ugu fiicnaa oo lacag ka sameeyay lahayd hadda u baahan tahay linkiga profile-kana saaran ku kufo telegram-kana iyo kugu na telegram-ka ayaa bu link ugu yaala please yaa laga hor dhameysan intu sheegu kulul yahay ayaa laga faa'iideysa please ka faa'iideeso waxaan wax aad iyo aad u fudud ka faa'iideeso please waad u jeedaa hadaan u saan lacagta uga saarnayo halkan ayaa bad lacagta ka saarnaysa markii lacagta halkan ku gaado inta ku qoran meesha lacag $100 ayaa laga saaran karaa wax aad iyo aad u fudud asxaab.